qaar ka mid ah culimowdiinta waaweyn ee gobolka Saraar iyo waliba cuqaasha gobolkan oo warka cayo Chief Aqil Cali Xirsi Axmed ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dib u dhiska ballaaran lagu wado masaajidka qadiimka ah ee Abubakar Sidiiq ee ku yaala deegaanka Barkada Cali Xirsi, kaasoo dhismihiisu yahay mid qadiima isla markaasna la islaaf kartay in dib loo dumiyo dibna loo casriyeeyo. Waxaana halka uu dib u dhiska masaajidkaasi haatan maraya soo kormeeray Chief Aqil Cali Xirsi Axmed oo isagu ah mas-uulkii aasaasay deegaankaasi. Waxgaradka iyo culimowdiinta deegaankaasi oo shir jiraad ku qaabtay afaafka hore ee masaajidkaasi ayaa waxay ka warbixiyeen in la hadda dhismaha qaybta u qabsoontay masaajidkaasi yaalka uu marayo, waxayna guud ahaanba muslimiinta kala duwan ee caalamka ka codsadeen inay kala soo qayb qaataan dib u dhiska iyo casriyeynta ballaaran ee la doonayo in lagu sameeyo masaajidkaasi. Waxayna tilmaameen intii karaankooda ahayd haatan ay ku darsadeen masaajidkan, balse uu ka awood weynaaday loona baahan yahay in lagala qayb qaato sidii masaajidkaasi wax loogala qaban lahaa dib u dhiskiisa. Ugu horreyn baan halkaasi waxaa ka hadlay Chief Aqil Cali Xirsi Axmed, imaamka masaajidkaasi iyo qaar kale oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi ay ku soo bandhigeen akoonada iyo lambarada kala duwan ee qof kasta islaam oo doonaya inuu ka qayb qaato dib u dhiska masaajidkaasi uu ku soo shubi karo wixii uu awoodo dib u dhiska masaajidkaasi. Waxaana lambaradaasi ka daalacan kartaan shaashada haatan naga daawanaysaan. Jaamac Bowda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba. wax maanta laysu sheego oo ka wanaagsan baan u malaynayaa masaajid ma ogi islaanimo. Masaajid ee la caawiyo oo wax hala siiyo oo hala dhiso wax dhaama garan maayo. Masaajidkan ehel badan buu lahaa markii horena iyagaa dhistay malcaamadii oo halkana oo barbarkeeda ah oo kolley aad ku arki doontaan ee TV-ga iyagana oo ardaydu ku jirto oo waa dhisteen oo isagana maqsinna ah oo dhagaxa waa dhisteen. Maxay ahayd to iskuulkoodii waa dhisteen, wixii laga caawin lahaa ee laga caawin lahaa wixii kale waa dhisteen, waada tacliin u diyaar ah. Masaajidka sida loo sheegay muddo dheer buu dhisnaa. Markii uu salaadii leekaan waayay dadkii intii maanta dhisnay waxay noqotay wardee wax kasta ha noqotay iyadoo abaar laga soo doogay maxay noo dara masaajidka aan dumin daa la yidhi dadka aan dhisnaa dumin masaajidka waa la dumiyey. Maanta inta maanta dhisan ee aad arkaysaan ee haddeer dhisan iyo inta shiikhu sheegay u hayo ee lagu dhisi doono intaasoo dhan waa shacabka weli dadka qurbaha iyo qolqolsho waxba kama soo gaadhin. Wax yaryar un mooyaane waxba kama soo gaadhin. Sidaa darteed baanu u baahanay markii la eegay aanu jireen wanaagsan keenana shan iyo lix iyo konton kaasay yidhaahdeen waa masaajidku ku kacaya. Marka la eego waxaan u malaynayaa inaanu ku kacaynu ka badan ayaan waan u malaynayaa. odeedisma waa qaano waa la garanaya inta ku jirta iyo dhulkiisa iyo maxay ahaytay ee qorigiisa iyo jeengadiisa iyo maxay sagxadiisa iyo adduun waa la garanayaa. Si kastaba ha noqotee qorshuhu saasoo u socda. Waxaan maanta halkan isudoo taagnay waxa weeye inaan u sheegno dadka islaamka meel kastaa jooge qolqolshoog iyo qurbajoogba inay masaajidkan kasoo qayb qaataan. Shirkadaha kambaniyaasha dadka dagada sakada ururiya ee ree Hargeysa ee culimada ururisa sakada maxay ahaytoy dadka dee Ilaahay wax ku darsanaya oo doonaya inay wax ku darsadaan wixii Ilaahay u baneeyey ee aakhiradooda ay la tegayeen baanu u qaylina. Waxaan doonaa masaajidka inala dhisa halkaa uu taagan yahay laga dhaqaajiya. Haddana aan maanta taagannahayna waxaan ku talagalsanahay inaanu intan masaajidkan intaa idiin muuqatana waa la duminaya. Injidheeradii baa marka hore waxaan dhahay gidaarka soo jeeda aan dayno baanu nidhi suuro geli weydo wax la isla iman maayo marka waa la duminaya. Kan maalmahan iminka sawiikana iminka jegna tegnaga kan la duminaya. Dhulkaa la dhigaya, dhulkaa laga soo kicinaya. Dad badan oo ehelah oo culimo ahoo dee caqli u leh caqli saliim u lehna u horaanu isu aragnay ama imaaraadka ha joogeen ama ma ha joogeen Hargeysa ha joogeen mid wax diiday ma jiro, mid weli wax soo direyna ma jiro. Sidaa darteed waxaan doonaynaa walaalayaalka islaamka ahow inaad masaajidka nala dhistaan. Sidaasaanu meesha u taagannahay qoraxda waxaan u taagannahay masaajidka inaan dhisno. Dadka jooga waxaan ahay nin meesha ku soo gaboobay dad wanaagsan oo islaama oo jecel masaajidka oo diinta jecel oo gacala u ah ehel u ah diinta u ah baa meesha degan. Xilliga aynu joogno
أنا وشيخ وشيخ كنتوني وحكو شيخ اللي ياشي كهر ينا دي بغل بي بحيانا وساتك انت تاقين هاد دير استاكتي مرسا دي محايتي فوق الفيارة عقش مركا سلاسة داتك اسوية هاد الله ينشونا ديار بوية وحان لي أنا هاي مساج كان على لسو قرب الشوق بان آدي آدو لحد لي قرب الشوق آد بانو لحد لي إني اسكا صوتران وحي إلهي درتي وبحسن هيا تينا قرد دي انت هذا بعد ديالك واحد إنه تاجنا هاي مساجد كبير كده على حرسي أو إن شاء الله مدة ديرنا صور لسنا هذا أنا وبهن إنتو معنا ضيع ما يا ما بربور يو إنه ضيع ترد وين لقوس ما يو دب لور دميو لأنه وين يومر كي ودت كي كوس وابة تندق مده أما تولده إن مساجد كاس صور ده وشير هرا الله صور لسه هذا أنا هذا مر كان وينين وبلبي لبات لباتن يا لباتن لقدر ديكو إن لنا كرديو مركا دتك مسلمين تا مركا وجو هرئيسا مغلية أما مساجد كان وشي سوحن وقعسنا إن يدتك إسلام كاي هذا هل كان ما تقدر يدبد بق إن مساجد كان أي كوس وكوس أي إلهي درتي وحق الشدان ويا رسول صلى الله عليه وسلم وحش يا جي من بنى لله بيتا بنى الله بيتا في الجنة قفكي إلهي درتي قري أدرسا ilaa jannada ayuu guur uga dhisaa waayo sida daraadeen marka qofkii waxayna ka mid yahay sadaqada jaariyada ee qof walba la doonayo inuu isagu wax gashado ee masajidkan ee markii la qiimeeyay waxa lagu qiimeeyay $10,600 oo dollar lacagtaas lacag badan ma aha masajidada qaar baa dhowr boqol oo kun oo dollar ku baxda laakiin waa masajidka dhismihiisa iyo uun iyo weynaanta uu leegyahay oo 20 lagu dhuftay 20 sida daraadeed gidaaradii qaar baan waxoogaa markaan lagu xaq leeyahay dhisnay إلى لبس صدح جدار بقي باردستان أو لعج صدح كونه دولار هاي كشيء هذا أنا لعج وحوجا يبقى نوها هنا إلى شنكون أو دولار يارير أو لورودي دوين لورودي أو سكان إلى لبا كون عنو كفيلة إنه إنك سواب بحده مرك اللعج تعال سكوت ترى طبعا كون ينتهي دستان إلى طبعا كون ميله هو نغ نغ نيسا لكن مساجد كهوش هو بهاي يبقى كون تني يلح كون لقط المعامي أو قلني كي معنا جاي يلح كون تني يلح كون أو دولار بقط المعامي هنا يجلسوا سيدا دراد baahida inta leeg waxaan ka codsanaynaa wixii islaamka dadka qeyriyaadka jecel ee muxsiniinta inay ku deeqaan gudaha iyo dibadba waayo dadka halkan deegaanka waahi waa dad xoolo dhaqata waxay ku deeqaan ugu badan inoo waa neef ariga neefka ariga ahina waxa weeye waa iska wax yar buu inta badan gooyaa hada waxaan noo qoran ari ilaa dhowr konteneya marka la isku ariga waxaan si $2,000 buu noqonaya marka wixii marba waxaanu dhagaxna uu ka dhisan yahaydo dhagaxa waxaanu uga dhisnay marba intuu aanu helaabaan u gelinna hada intan dhisan waa duumin bay doonaysa dhag ka dibna lagu karo inta kale la is qabatsiiyo oo intan hada masaajidka dhamaantii inta la dumiyo dib loo soo bilaaseeska laga soo bilaabaa buu doonaya sida daraadeed waxaan muslimiinta na dhageysanayse iyo kuwa hadda nala jooga dhamaantood ba wixii caalamka iyo islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ee qeyraadka jicalba ku codsanayna in masaajidka ay ugu soo deeqaan wixii ay u heli karaan waxaan u sheegaynaa muslimiinta caalamka meel kasto ay joogan ba waxaan wuxu doonaynaa waa masaajid waa naftada ka qaad oo naftada u qaad masaajidkaas wuxuu ku yaalaa hal tuulo oo xoolo dhaqata marka xoolo dhaqata ay haayeen xoolo waa ogeydana waa ku yiraaga baxay haddana way soo fufeen markii xooli soo fufeen wixii itaalkood ahaa waxaanu sii masaajid ka sameeya de wixii la sameyn karayay waa la sameeyay iyo wixii loo qaadi karayay waxaanu ka codsanaynaa islaamka meel kasto uu joogo iyo meel kasto uu naga maqlayo inuu masaajidka uu nin walba wixii karaabkiisa uu ku darsado waa naftaada u qaado naftaada ka qaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka islaamka sida ay odayaashu horeba sheegeen waxaanu ugu baaqaynaa in ay masaajidka wax gashadaan masaajidkaas waa masaajid qadiima oo barkada cali xirsu ku yaala marka waxa weeye masaajidka qadiimka wuxuu baahan yahay dadkii markay siday sheegeen baa uu soo batay in la kordhiyo marka oo la weyneeyo oo la baraariyo oo madrasado laga dhigo oo hawshiisa hawl muuqata laga dhigo masaajid muuqdo oo gobolka bartamihiisu ku yaalaaye sidaas daraaddeed aanu dowladu waxaan ku codsanayaa wasiirka diinta oo qafta waxaan ku codsanaynaa inuu isaguna arrinka wax nagala qabto